madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silan oo si rasmi ah u furay mashruuc aan ballaaran oo la magacaabay kaamka waxbarashada iyo samafalka ee dalka Kuwait oo loogu talagalay inay wax ku bartaan agoomaha iyo dadka danyarta ee Soomaaliland u dhashay si ay ula talaabsadaan caruurta dhigooda. Mashruucan uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Silan uu furay ayaa ka mid ah mashaariicihii ugu qiimaha badnaa ee laga yeglay Soomaaliland, waxaana uu faa'iido weyn u yeelan doonaa ubaxa iyo dayrta dalkan iyo dadkiisaba u soo kacaysa ee la doonayo in Baritoolo dalkan ay hoggaamiyaan. Xaflad ballaaran oo loo sameeyey kaamka waxbarashada iyo samafalka ee dhistay dowladda Kuwait ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliland kala qayb galay wufuudka kala socday wadamada jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba dalka Kuwait oo isagu hirgeliyeen dhismahaasi ballaaran ee loogu talagalay in ay ku noolaadaan waxna ku bartaan caruurta agoomaha ahi. Waxaanu ku tilmaamay dugsigaasi inuu ka mid yahay dugsiyada ugu qiimaha badan ee ka jira Soomaaliland. Waxaa farxad weyn oo aad iyo aad u weyn noo maanta inaan halkan xafladda isugu nimaadno aynu ka soo qayb galno furitaanka xaruntan weyn ee agoonta loogu talagalay ee ay maalgelisay dowladda Kuwait. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu khayr ka siiyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Agoontu ahmiyad weyn bay ummadda reer Soomaaliland ku leedahay, waa qayb ka mid ah bulshada reer Soomaaliland oo mujtamaceeda u ah mid loo siinayo, u baahan in la fuliyo, u baahan in wax la baro, u baahan inay door xun ay ku leeyihiin mujtamaca reer Soomaaliland ay ka qaataan door sharaf oo wanaagsan ay ka qaataan oo sharaf oo wanaagsan ay ka qaataan. Dowladda inoo suurtagelisay ee idala qabatay ee noo dhistay ee hawsha xilka weyn weyn iska saartay xamta quruxda badan leh ee dhinac walba leh ee farsamadii leh ee aqoontii leh ee meeshii la saxanayay leh ee meeshii lagu cibaadaysanayay leh inooga qaybgelisa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Waxaan leenahay waa maasantihi, waa maasantihi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayay noqoto ummadda iyo dalka iyo dadku ay ka faa'iidaan ee waxtar u yeesha dadka iyo dalka reer Soomaaliland. Waxaan uga mahadnaqaynaa inta kale nagala soo qayb gashay walaalihii reer Jabuuti iyo mujtamaca reer dad kale ummadda kale ee nagala soo qayb gashay iyagana hawsha ka gacan naga siinaya. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silay ayaa markii uu furay waxa uu soo kormeeray isla markaana uu soo indhindheeyey qaabka iyo hannaanka loo dhisay dugsigaasi loogu talagalay waxbarashada agoomaha, kaas oo midmidow galay. Waxaanu halkaasi kula kulmay ardayda agoomaha ee iyagu wax ka barata dugsigaasi, kaasoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Silay oo guud ahaanba dugsigaasi qaybaha uu ka kooban yahay oo dhan soo eegay.